bal aynu u sii dayno heesahaagan ugu dambeeyaa albamka ugu dambeeya hal heeso ka mid a oo aada markaa ugu keliga gaar gaar u qaadayso heesteedu soo qaban lahayd. Waxaan soo qaban lahaa hees la yidhaahdo Hongo oo heesahayga yacni kuwii dambe ka mid ah. Heesasan jeclaa lahaa inaan dadku uga hormariyo heesaama caawad u qaadi lahaa. Yaa madaxa sameeyey? Waad mahadsan tahay su-aashaa, su-aal fiican. Waxaa sameeyey abwaan la yidhaahdo Jamaal Meecad Alaale. Laxankana waxaa ku daray Daahir Cali Sow, labadooduba meeshan waan ka salaamayaa. Muusikadana waxaa ku daray Xasan Ujeeri Cajibi. Waa si wanaagsan waayahay daawadayaasheeda qiimaha iyo sharafta badan ee si tooska hawada halka nooga daawanayow. Bal heestaasi Hongo waa codkeeda dahabiga inagu soo gaarsiin doonto fanaanadda aadka u da'da yar ee qaali Ladan. Daawasha haboon.
آد يا آد يا قادو معاد هستاسي هنغو أينو غدر كمري لا عين كل قسريني